كوميشنك الدورشوين كسوماليا لان ايام مانتا كولان لقاتي سدح ده اسبقران اي كلمية اوعد اي وداني كولان كانيو ساعد كوبان قاتي ورباهين تنو الدباتشوكا هيد ايام مركي وصويد لاضي وحا ورباهين تلاها اللي قدوميها قدقة كوميشنك الدورشوين كسوماليا لان تقو قورين بشاعة كقاتي ان كوميشنك الدورشوين كسيدا وقود لخصيها بدان اي تلابو قصو ساري دونان حد قدوب اي سمييين لابد اسبقران اي كلمية اي وداني iyagoo ka baxay buuri heshiiska wada saxeexeen saddexda isbaqaran oo ahaa in inta ay socoto qaadashada kaararka codbixintu saddexda isbaqaran midna aanu sameyn karin wax kaan bayna ana gudoomiyaha gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland hadaladiisii kamid ahaa waxaanu halkan anagu ka faa'iideysanayna u marinayna miidiyaha saddexda isbaqaran in laba isbaqaran oo kamid ah saddexda isbaqaran ay ku xad gudbeen xeerkii habdhaqanka oo si bareere ay u jabiyeen markay marayeen gobolka Togdheer qodobadii jabiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada ee kaar qaybinta qodobadaas oo aanu arkayno in la jabiyo si bareere loo jabiyay oo kala ah qodobka saddexaad qodobka lixaad qodobka toddobaad firqadiisa saddex iyo tobnaad iyo firqadiisa afar iyo tobnaadba in labada xisbi ee kulmiye iyo wadani si bareere u baalmareen anshaxa ay komishanka la saxeexdeen taana waxaan ka soo saari doonaa go'aan cad waxaanan ku soo gudbin doonaa aanu gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jabinta ay mutaysteen khuseeya sidoo kale waxa iyaguna dhankooda ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay saddexda isbaqaran waa kulmiye u cid iyo wadaniye iyagoo labada isbaqaran ee kulmiye iyo wadani shaaca ka qaaday inay ku kalsoon yihiin go'aan kasto ay soo saaraan gudiga komishanka doorashooyinku halka xisbiga u cid dhankiisana uu ka hambalyeeyay go'aankaasi ay soo saari doonaan gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxaana saddexda isbaqaran hadalladoodii kamid ahaa rafkoolatkana hadii la looga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan diyaar baanu nahay wixii komishan lagu waxbaan qaadano waxaan jecelahay shuruucda qaranka loo wada hogaansamo haddii aan naxsib xaqiiqii kulmiye wixii halkaa ka yimidna garowsheeg waa ka bixinaynaa waxaanu taageerayaashii iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa wakiil kaga ahay kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaala iyo doorashooyinka qaranka kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamo runtii halka lagu gudbinayna wixii laga qabto sharciyan runtii waan ku dhaqmi doonaa ku hambalyeynaya go'aanka ay komishanku qaateen muxuu ahaayey xeerka berigdood anshaxan kala saxanay go'aanka hadday kasoo saareen iyagana waan ku hambalyeynaynaa go'aankooda inaanu sugina haddii la lahaa xisaabtana waxaan u guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala saxanay ee sharciga ahaa la dhowro Ismaaciil Salaan TV-ga caalamiga kalsan magaalada Hargeysa